Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Saciid Xamse ayaa sheegay in qasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ay geysteen muujado dabeelo wata oo ku dhuftay qaybo ka mid ah xeebaha dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in deegaano dhowr ah oo ka mid ah xeebaha dalka ay daadad xoogani ka jireen, kuwaasi oo ay doonyo badweynta kula qalibmeen dadkii saarnaa, taasi oo ay dabeeluhu sababeen. Bishii 18-ka July xaruntaan waxay bixisay digniino oo ku saabsan dabeelo nagu soo wajahneen iyo roobab badan, laakiin waxaad u malaysaa dadkii inaysan marna dhagu dhigan waxyaabaha aan sheegnay. Digniinahaas waxay keeneen khasaarooyin aad u fara badan. Haddaan ka bilaabo dhinaca dabaysha duufaanta, khasaaraha ay keentay waxaa dhacday 26-ka July doon ee saarnaa 19 qofood ayaa waxaa ku dhintay hal qof, 3 qofood waa dhaawac, 6 qofoodna waa la'yahay. Dabeelaha ku dhufteen haddana xeebta Liido 3 dhalinyaro ayaa ku dhimatay oo dabaal u tageen. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa wada dadaallo looga badbaadinayo dadka Soomaaliyeed halista muujadaha badda iyo roobabka dabaylaha wata ee ka dhacaya qaybo ka mid ah xeebaha dalka, gaar ahaan shabeellada hoose, jubooyinka qaarkood, sidaasi darteedna looga baahan yahay in laga qayb qaato dhammaan badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, lana qaato dignimaha ay bixinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.